dee waxaan leenahay hootoy aanan lagaa badiyay ayaan cid lagaa badin ninkii garanaya garan hootoy aanan lagaa badiyay ayaa cid lagaa badin wasalaam afkii beesha Axmed annagu ku hadlayno galbeedka magaalada Boorama wadari baan guurnay wasalaam calaykum waraxmatullaah wixii reer Axmed laftiisa ka dhaxaysa damagta naga dhaxaysa reer Axmed taladu way naga dhaxaysaa laakiin se ikhtiyaar kulan warbaahineedkan ay saaka ku qabteen gudaha magaalada Boorama mid kamid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen inay qaadaceen shir ay qabanayso beeshoodu wadada ka riixayo xisbiga xaakimka talada dalka haya ee kulmiye sidoo kalena waxa ay sheegeen inay si rasmi ah codkii cuudaba ula garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee wadani waa sida ay hadalka u dhigeen odayaashan iyo waxgaradkan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen maanta waxa halkan ku dhan odayaashii dhaqanka aqalada iyo salaadiintii beesha reer Axmed ee taageersaneed xisbiga wadani waxayna halkan ka sheegayaan shir ay wadaan inama yaryar oo kulmiye ah oo doonaya inay dadka tooda marsiiyaan anagu waxaan u sheegaynaa wixii dhaqan ee reerka suldaanku ku dhawaaqo waan ogolna laakiin waxa weeyaan nin walba in lagu ixtiraamo halka uu joogo anagu ku ixtiraamayna in iyaguna ixtiraamaan odayaasha adeeradooda ee gartay halka danta reerku ku jirtay inay ku hogaamiyaan waxaan u sheegaynaa shir kulmiyaysan anagu ma imanayno odayaashaasi waa wadani deegaanadooda dadkooga reer Axmed oo dhan ala laba oday baan yaa ka jooga afka reerka ku hadli doonaan iyo ku hadlayaan waxa weeyaan waa go'aan ay qaateen waxa weeyaan wixii suldaanku ku dhawaaqa ee shir reerka danaha reerka laga hadlay waan ogolnahay laakiin shirka waxa weeyaan 7 sano ay xilka hayeen ee maanta yimid markii ay arkaan reerkiinu wadani yahay maanta ku dhawaaqayaan waa shir siyaasadaysan shirkaasna anagu waan qaadacaynaa sidiisaba anagu shaqo kuma leh laakiin wixii danaha reerka ah ee reerku u dhan yahay ee maxaan ku raadayay mustaqbalkiisa laga tashanayo ee dhaqan ee suldaanku ku dhawaaqo reerka suldaan buu leeyahay waan ogolnahay diyaar baan u nahay in qaybteeda ka qaadano anagoo ah odayaashii iyo waxgaradka xisbiga wadani anagu wadani baan nahay maanta halkay dantu noogu jirto nin walba uu garanaya nin sii socday iyo nin soo socday kala yihiin anagu ninka soo socdaan nahay xisbiga wadani baan nahay xisbiga wadani yaan nahay nin diidiyo nin doonaba cid khasbi kartaana ma jirto shirka Axmed hadduu shir Axmed yahay shirka la noogu yeedhayay bari la yeeyo alimaada hadduu shir Axmed yahay waan tagaynaa ku dhawaaqo muxuu ahaa suldaanku ku dhawaaqo hadduu suldaanku ku dhawaaqin oo siyaasad yahay oo kulmiye yahay oo kaan eeriyay imika yahay ma iimaanayno galbeed baa la nayraa waliba odayaashu waxay u badan yihiin daanta galbeedka wadada Jabuuti marka xagga looga celiyo badanahay majority xisbiyada markii doorashooyinkan galayna tagaan dooranay deegaanka iyagoo wixii way wada xiran yihiin adeer nin furan ma jiro dantayadan raacnay anagoo ah galbeedka Boorama odayaashii reerka dhaqanka anagoo ah ee reer Axmed waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahay gudida galbeedka Boorama ka mid ahay 7 sanadood waxay kulmiye noo qabatay ma jirto waxay xusbiga wadani ma ku biirnay anagu xusbiga wadani ku biiray wax la isqasbayana ma jirto odayaashii dhaqanka galbeedka nahay barkeed biyo waxba waxaan ku haynaa ma jirto 7 sanadood baan ku khasaaray dhammaan 25 beelood oo galbeedkii waa wadani oo reer Axmed cidii ujeedda leh kulmiye ma imanayno hadduu suldaanku danihii kale naga dhaxeeyay noogu yeedhayo waan tagaynaa laakiin waxa aan kala gaar ka nahay aan hore ugu soo khasaaray ee dantayada ahayn ma tagayna haddaan galbeedka Boorama nahay waxaan ku hadlayaa waxaan ka socdaa beelaha geesta galbeedka ee Boorama waxaan u soconaa dantayada in badan baan soo maxay ahaydeenay han ku soo jiray doorasho badan waxba faa'iido waan ka gaari weynay maanta waxaan u soconaa xusbiga wadani waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guuleysano waxay noo qabtaan annaguna annagu qabanno ayaan u soconnaa una nimidnay aan raallina ka nahay sidaa darteed dantan guud ee la sheegayo haddii ay tahay Axmed maba diidi karno
laakiinse hadduu isagu wato kulmiye dee annaguna maanta waddani baan wadannaa weligiina ma yeelin haddii dhaqanka axmed shirkaa la qabanayo bisha 9keedu uu yahay waan ku khasbannahay inaan tagno dee baahaan nahay oo boqol baa naga dhaxeeyo arrin baa naga dhaxeeya haddii uu xisbi yahayna qoloba dhankeeda ha u qabsato waddani baan nahay annagu xisbiga waddani baan nahay annagu waxaan nahay beelweyta axmed yuunis ee xisbiga waddani waxa weeyaan xisbigaasaanu ka tirsannahay xisbigaasaan dantayaga iyo mustaqbalkayaga aanu ka dhex aragnay kaasayna maxay ahaayeen danta reerkuna ku jirtaa aanan dadaal iyo waxa weeyaan aan ugu sahaminay haddaan nahay mas'uuliyiinta xisbiga waddani haddaanu ka tirsannahay waxaanu leenahay shirka 9 bisha ka qabsoomaya ee tolkayay qabsanayo tolka axmed yuunis waa jecelahay ka waddani waan jecelahay ka kulmiye waa jecelahay laakiin fikirka siyaasadeed baa ku kala duwanahay fikirkana waxa weeyaan laba walaalaha laba xisbi kala gala ku kala tartama mid u baabadiya dabeetana marjaca axmed markay doorashooyinka naga dhamaadaan walaalnimadii axmed waa la isku imano waa la wada imanaya laakiin tartan siyaasi oo baa jira tartanka uma naga dhaxeeya annaguna xisbiga waddani baan la garab joognaa cod iyo dadaalna siinayna saasaana lagu og yahay wasalaam alaykum tolbaynu nahay shirka la qabanayo bisha 9keeda dhaqan iyo tolnimo iyo maxaan kula dhaqaalo waynu wada leenahay wixii siyaasadda ka baxsan laakiin wixii siyaasadda kulmiye kamida annagu waa ka madax bannaanahay ee dhaqanka axmed kamid ahayn dee laba borotobaysana mid u baabadiya laba borotobayn mid u baabadiya tartan uma naga dhaxeeya tartan kulmiye iyo waddani tartan uma naga dhaxeeya wixii tolbayna waa halkeega 12 beelo aragaranuug ona qabad deglama qasinta u dhaxaysa waxaan ka soconaa waddani baan soconaa hadafkayagu waa waddani haddana beesha reer axmed ee galbeedka waddani baan soconaa codka maanta waddani yaan siinaynaa kulmiye wuxuu nagu noqday buurtii dudabiiqee gashiga xumayd yuu nagu noqday markaa maanta sidaa darteed mar haddii gashi xumahay nagu noqotay inaan dee waddani galno yaan garanay wixii reer axmed ee laftiya ka dhaxaysa damagta naga dhaxaysa reer axmed taladu way naga dhaxaysaa laakiinse ikhtiyaar qoys baa dee reer qoys ayuu nina mucaarad noqdaan nina maxaafad daan nahay beesha soo jeedna magaalada boorama galbeedkeega aragarinuug ilaa cunaqabad waa 26 beelood beel walba waxa ka socda laba caaqil gudoomiye ku xigeen gudoomiyihii iyo gudoomiye xigeenkii waxaan u soconaa inaan maanta ka hadalno dantayada guud ee waddani xusbigaan u soconaa maanta anagu waa waddani kulmiye waan ka guurnay uu sii dimayaa waddani baan anagu nahay waddani iyaa nahay waxa weeyi annaga oo ku hadlayna afka beesha axmed afkii beesha axmed annagu ku hadlayna oo galbeedka magaalada boorama waddani baan guurnay wasalaam dadkayaga annagoo ah deegaanada galbeedka boorama ahna beesha reer axmed ee degan deegaanada galbeedka boorama uguna tira iyo tayo badan deegaanada galbeedka boorama waxaan garanay inaan ka guurno xisbigii aan waxa weeyaan ka tirsanayn 7 sano ee tagay ee kulmiye una guurno xisbiga waddani noqonayso qofka mana ogolin afkaartiisa afduub iyo cagajugleyn ma noqonayso arrimo siyaasadeed baan ka hadlaynaa kuwa dhaqan iyo tolka ma wada hadlayno shirka la noogu baaqay 9 bisha ee noogu baaqay tolkayo dee waan nahay wixii dhaqana dib iyo dabdarraba waan la wadaagnaa raalli baan ka nahay waan ku khasbannahay inaan ka qayb galno laakiin shirka waxaan u aragnay shir siyaasadaysan kana soo jeeda xisbiga kulmiye sidaa daraaddeed waan qaadacnay sidii odaydii horeba ay sheegeen waan qaadacnay si toosaan u qaadacnay dee waxaan leenahay hootooy aanan lagaa badiya ayaan cid lagaa badin ninkii garanaya garan hootooy aanan lagaa badiya ayaa cid lagaa badin galbeedka ee reer axmed 12 ilaa fulful ilaa degmo la qas ilaa cunaqabad intaa aqiladoodii waa qushoodii odayadoodii
ayaan ka soconnaa waxaanu soconnaa waa waddani kulmiye in badan baan u soo joognay waxaan ka haynaay ma jiro ee dawladda ayada kulmiye halkaasaan ku daynay waxaan nahay annagu waddani waxa weeyaan tolka iyo bisha sagaalkeega xeerka ay dhigteen waxa weeyaan haddii uu yahay siyaasadna laba kala nahay haddii uu yahay ku tolnimo oo kii awal bay naga dhaxeeyay uu yahayna raalli baan kaaga nahay